بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. هبينكو وخميس بشو ولباتن اي لبات وبشي لبات السندكا سيديتن اي سغال ايوه جامع كذي علمي هل كان جيرانتني وحي إذين حنبار سنتهاي سوغان فربضن سوغان تاس مقعدو وقباء قباء وأي سغتش وابيان لبا يطبنين nimba inkasta ha ku yeeshee bal hadda la socda gube iyo giraantan cali luux aadan oo ninkii gabayada dilaabay ahaa gabaan bulxan maxamed fiin buraale cali ismaaciil mire cilmi carab cabdi سلام عربي اسماعيل عقال بلالي حاج غليف او احمد حسين هضلي محمد عمر دقي اي السمتر بحنان والله اي طبنكاس نن انت جيرانت تاني اذن حن بارسنت تور هايسان قباء وحي كبلا وحا بلا بي علي دوح اذن اولد البهانتي اها عيل دور لكمد اح اولا يلهذا عمود ayuu hal keenay oo niman habar yoonisi ka cabayaan awal leh ogaadeen oo u yiqiinay hashi baa loo waraabin waayey dacdii adhiga ayuu ku soo daayey inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday wuxuu tiriyey gabaygan yar cali dhuux aadan wuxuuna yidhi cartanay camuud layska qaad ceelkii reer magan hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahaydi nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolay cabdillaahi iyo yuusuf baa ciidda hoos maray bedel baa cashiiro wixigo waa cug dabadeede niman baaba caarshe u noqday iyo caamir oo kale markuu hayba sida coomir degay looga soo carari malla cawri reer yuusuf waa cirir ogaadeene miduu caayo miduu caydiye miduu carjaameeyo saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer dalale caqli midaan lahayn baa taayahaye calooliyeyn cayn iyo hartaad leedahaye caraqda fuuqfuuqso intaa markii uu yidhi ayaa hashii isagoo oo weli celcelinaya ayaa la yidhi ninkani wuu gabyey war miyaad gabaydi baa la yidhi markaasu iyo ma gabyin laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii ogaadeen ahaa doolo laga qaadi nin faacuul la odhan jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu yidhi hadalkaas ha nagu fidin hadalka gabayga yaanan maqlin buu yidhi haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya soomaali dhexeeda wax kuma qarsoomaan in yar haddii la joogay ba waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliyahayd oo ahayd doqonkii ogaadeen ahaa doolo laga qaadi cali dhuux aadan marka gabaygii uu dhammaystiray wuxuuna yidhi doqonkii ogaadeen ahaa doolo laga qaadi loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi nimanbaa dalkoodii iyo xukuma labadii daarood dara toole iyo faafano wada duraabaaya deegaanta haradii ku taal daaqi mahayaan duux kama madhaysan halkay dalab ku beerayd markii duraha jiilaalka ceedooga la idleeyo duurkii iyo dayadahood markay dabac ku soo onto laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waayey allah dow guduuddii wardheer kama durduuraan dawadeedu waa jeerinlay uga dulgeeraar ceelkii biyaha diirranaa looma dowdabo dixda qarandi beeroy mataan loo dardari waayey maantana dukaamaa la dhigay degelkii gaafow darar kagama maalaan camuud diiqo iyo xoor dixda reygaleed iyo gargaar laysu dacaray dhayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay wardheer aan dagaal xumi ka dhicin digi iyo baaruudi dooxiyo doh iyo faafan waa soo dalbanayaane kuna dalaaqay naagihii inaanay dib uga laabmayn iyo doorsiduu damacsanaa loo diyaafadiyey
hadba dunida duul buu ku codiyin la soo shire. Dar ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray, warsow sida darwiishkii isaaq duubcad uma daadan. Makaahiilku dooy uma kicin degay hiiraan, daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen, taal iyo haruur kuma cuneen degelkii haarweyn. Habar yoonis bay uga durkeen degeladoodii. Dullinimo inay gaayibeen waxuu daliilkii. Dadba weli ma arag reer subeer duul ka soo qaxay. Dooyi iyo dabriya weerar iyo malaha duulaan. Ninnaba uunka kama dowladsana dir iyo daarood. Ilaah baa dabkood iyo nasakhay danabadoodii. Dadka uguma liitaane way diriri waayeen. Afartaa sidii dilib la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshay. Ma dalayay deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada laynaya waa u darraydeen. Dubihii ku dhacay bihiina cali doogta weli haysa. Waa waxay la dabandeebayaan daqaradeedii. Waxay dalagga beeraha la qodan waa dagaagnimo. Damal aboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi. Sidii galabda weer lagu rogay daleb ma maalaan. Ina raabi waa tii la dilay waana reer dalale. Dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaaskii. Dan baa tidhiye lama duudsiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkan uga nixiya diirka oogade. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilmada carba duul bay indhaha dubo ka siiyeene. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegsiiyo waatay ciyoon duqaqu laayeene. Nimanse aabbihii dalafii dhayn looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiy inuu kaaga sii daro. Dagaalkii kilaas ugama rayn duulkii reer shaleec. Dunta boqolka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxban ayaanu dirin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaan. Afartaa sidii dilib la shiday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay. Ma daleeyay deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo dan iska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo dira dira u qaatay. Diin runa daliilkii sharciga ayaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxuu daliilkii. Daah yaale geelii la helay waa ka dayr dhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Dirinkii afkii daad mareer kuma dareersaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaay. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalawadiinnii. Dambarkiisu way idiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishii iyo dacashii haaneed. Oo wada dunuunuc ah ayuu idin dul joogaay. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii baarjeex. Afartaa sidii dilib la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay. Ma daleeyay deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer xirsiga. Halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buuxa.